دايماً عايز كلو دماغك كله كيست دايماً عايز كلو دارو عقاق التاقي دايماً عايز كلو أنا أكل أدوشي كود دايماً وقل kulan wacan oo wanaagsan daa wadiyaal halkani waa horseed fani media fadlan hadii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelkan subscribe ino saar program barelka si muqaaladeena dambe ay ku soo garaan muqaalkan cusub waxaan ku eegi doonaa hees dhawaan uu soo qaaday fanaanka ilka casaqays oo ku rabaashay qamar suwaani kaas oo isagu furay xaaskiisii ugbaad aragsan dibkaad soo martay deemaney iyo arrimo kale oo la yaab leh ayuu heeskani uu markaa ku muujiyay oo waliba uu leeyahay aniga ayaa kula dhashay iska ilow dhibkaad soo martay dhurwaagu ku bandhigay iyo guud ahaan si kastaba fanaanka qamar suugaani ayaa heeskan waxa ay u noqotay mid markaasi isaga lagu karbaashayo maadaama gabadhaasi ugbaad aragsan ay ahayd xaaskiisii koowaad ee soo caanbixisay sida soomaali badan ay ku doodayaanna ay ahayd calafkiisa in maanta uu noqdo mid ka mid a fanaaniinta loogu jecel yahay guud ahaan waddanka soomaaliya si kastaba bulshada soomaaliyeed ayaa waxay u aragtaa kala tagii ay kala tageen ugbaad aragsan iyo qamar suugaani in eedda dhammaan uu lahaa fanaanka qamar suugaani waxaana ay aaminsan yihiin in fanaankaasi uu ku kibray oo uu sidoo kale ku gacanseeray isaga oo fiirsanaya baasaboor waddanka ingiriiska ah gabadha uu guursaday waxaa lagu magacaabaa nasiin suuraan dhowaan ayaa waxa u dhigay mid ka mid a aroosyadii ugu hadalhaynta badnaa bulshada soomaaliyeed dhexdooda haddaba fanaanka ilka casaqays oo u adkaysan waayey waxa uu soo bandhigay hees raab ah oo uu ku karbaashayo weliba uu ugu sheegayo in gabadhaasi dhibtii ay soo martay ee iska ilowdo ay tahay qof dheeman ah uu dhurwaan loo bandhigay si kastabana uu isaga la dhashay arrimahaasi oo idil waxay ku muujinayaan in gabadha ugbaad aragsan aad loo garab istaagay inkastoo aysan ka yaraysanin iyada qudheeda oo ay xilligii isaga uu ku dhawaaqay inuu saaxiib cusub samaystay ay iyana ku dhawaaqday guurka mid ka mid a fanaaniinta weliba qeybaha musishinka in ay iyaduna guursatay dooda furiinka qamar suugaani iyo ugbaad aragsan waxa ay kasii socotay oo ay laay haatan ay ka socotaa baraha bulshada waxaana aad loo rumaysan yahay in fanaanka qamar suugaani uu mid ka mid a calafyadii ugu wanaagsanaa uu meel cidlaa uga tagay oo ah xaaskii hore ee uu furay ugbaad aragsan markii uu guursaday nasiin waxaa soo bixisay in keliya uu ku galay inuu ku dhoofo oo uu ku aado markaasi waddanka ingiriiska oo ay gabadha uu guursaday ay ka timi dhalashana ay ka haysato muddo badanna xagga ay ku nooleed waa hooyo saddex caruur leh inkastoo xitaa ugbaad aragsan ayeed hooyo iyo caruur iyadu hore u soo dhashay oo gobolka togdheer ku nooleed haddana fanaanka qamar suugaani ayaa waxa uu u furay baa la leeyahay baasaboorkaasi dartiis fanaanka waa fanaanadii codka macaaneed ee ugbaad aragsan kala tagooda waxa uu xitaa ka dood badnaa kala taggii ay kala tageen qadra silimo iyo mursal muuse oo iyaguna ahaa fanaaniin soomaaliyeed kuwaas oo muddo isqabay aadna isku jeclaa kala tagooda iyana waxaa aad loogu nasbeeyey in markaa uu u guursaday baasaboorka ay wadato fanaanadda hodan cabdiraxmaan laakiin qamar suugaani doodiisa way ka duwan tahayo waxaa fanaannimadiisa iyo caanbixiisa ka dambeeya ayay dadka qaar ku doodayaan gabadhaasi ugbaad aragsan aragtidaada ayaad ka soo dhiiban karaysaa qodobka ama doodan sidoo kalena heeskaasi uu u soo qaaday uu ku karbaashay ilka case ayaad aragtidaada ka soo dhiiban karaysaa qaybaha hoose ee commentiga fadlan subscribe saar channelkan horseed fani media haddii aad ku cusub tahay sidoo kale muuqaalka sii sheergaray mahadsanid